بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن غيارتنا ميل كستوى جوكتان جمعا وناكسن كسو دوادة برامج كمحا عصوب حالي لاساك الدنيا كوبادة عاكتا محا كدعا وحيا بابدن بانكا قهالي دونا بلاي اوف كا يوروغا اول عيارة يوولي با كلا محيسة بادن ايرلين هالان يحولكيس اول دريري اسلامر كانا كشوى يوروغا عن لغواركي دونين ميسي يحولكيس او كوبكا دونكا u dagaalamaya xalaytoole maxaa ka qabsaday wax badan ayaan ku hayaayo waliba kulamadii la ciyaaray saaxiibtinimayaan sidoo kale cagta soo marin doona wararkii dunida kubada cagta saari ugu dambeyn shaqo helayo subscribe oo laga ciirinayo wax badan baan kaga hadli doona kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka maxaa cusubiyad kaga bogan doontaan Banti wanaagsan qiyaarteena meel kastoo aad joogtaan aruure wanaagsan jimca wanaagsan meel buu aad joogtaan haddii aad subscribe hore u saarin fadlan waxaan ka codsanaynaa subscribe inaad noo saartid sidoo kale like inaad saartid muhiim ayuu noo yahay haddii aad daneynaysid in gadaal aad markaad dhameystid kadib like saartid laakiin inaad naga hilmaamin kaliya waan ku xusuusinaynaa aad baan ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo waliba la socodka barta dunida ciyaaraha tube aanu ku bilownay kulamada koobka UEFA Nations League ayaa habeenkii xalay toola ciyaaray Bulgaria iyo Hungary ayaa ciyaarayo Bulgaria 3 gool iyo marka gool ayaa lagu garaacayo waliba 3 gool iyo goolba Hungary ku adkaatay kulamo badan ba markaas la ciyaarayo waxa kamid ahaa Iceland iyo Romania 2 gool iyo goolba ku ciyaartaa ku soo idlaatay ever marka Ireland iyo waliba Slovakia ayaa wada galay rigoorooyina 4-2 Slovakia ku soo baxday ha way harayaan marka Ireland sidoo kale Norway ayaa ahaa xulki markaas sida weyn loo saadaalinayo Euro in lagu arkayo laakiin dheemanka Dortmund Erling Haaland wiilka lama joojiyaha lagu ma arki doono xulkiisa gibi ahaanba tartanka kama soo qayb gali doono xalayto Serbia ayaa garaacday 2 gool iyo gool baana lagu garaacayo Savic ayaa 2 gool ka dhaliyay iyaguna markaas Norman ayaa u dhaliyo xalayto marka wiilka Haaland waxa la islaa Haaland iyo rag fara badan ba marka ku jirayo Martin Odegaard wiilka waa Real Madrid waa la dareeriyay isagu ragii la bursaday buu ku jiraa Odegaard iyo waliba marka Haaland labaduba waa laga dirayo meesha marka waxba uma yaalaan Israel waa la garaacay iyaduna rigoorooyin baa lagu reebay Scotland Robertson wiilkii Liverpool waa soo baxeen gareer Liverpool waa dabaaldegayaano maxaa yeelay wiilku finalka marka playoff-ka bay ciyaari doonaano marka waa ka hadaba waxaa kamid ah Kosovo kale waa la garaacay Northern Macedonia ayaa garaacday Georgia kale Belarus bay garaacday kulamadii saaxiibtinimo waa la ciyaaray dhowr kulan boo Iran xitaa Uzbekistan bay garaacday 2 gool iyo gool ahaa sidoo kale Sweden 2 gool iyo gool bay Russia ku garaacay Belgium ka Ivory Coast iyo Cote d'Ivoire gool iyo gool bay galeen waan ku tagi doonaa Manchester ba wadnaha xanuunay iyaguna wadnaha dhagleenay maxaa yeelay war qurux badan kulankan loogama helino maxaa yeelay dhibaato ka soo gaartay Batshuayi ayaa markaas isoo gool u dhaliyay Batshuayi waa laga yaaban yahay Batshuayi inta gool u dhaliyay waa laga yaaban yahay kulan kasta wiilkan waa imanaya waa dhalinaya ka waran 7 gool hadii uu dhaliyay 5 kulan ee Belgium isagu ciyaaray meejee Batshuayi Batshuayi wiilka waa kacsan yahay naadiga kubadda cagta Blues ayaa markaas u rajeynay waqti dheer inuu ku qaato laakiin ma calfanino Crystal Palace iyo Rochenia marka Premier League inuu la shido waan arki doonaa marka kulamada habeenkii xalay tola waa la ciyaaray laakiin kulamo kale baa jiray kulamo kale baa jiray hadii markaas ay ahaayeen kulamo kale oo saaxiibtinimo waxa kamida England way ciyaareen England wuxuu ahaa kulankeedu midaan sahlayno Wales ayay markaas kulan saaxiibtinimo la ciyaareen waa Wales Calvert-Lewin iyo waliba Cody iyo wiilka kale Dan Ings ayaa markaas iyagu waxay ahaayeen kuwa kala dhaliyay ha ka tagin England ka waran Nick Bob waxa uu ka socday kooxda Burnley Mitchell Keane waa Everton waa taqaanan kuwa wiilka Cody wuxuu ka socday kooxda kubada cagta ee Wolves Gomez waa Liverpool sidoo kale ka tagin Bukayo Saka Arsenal Philips Leeds Wings Tottenham Trippier Atletico sidoo kale Grealish waa dugtiin oo Aston Villa Calvert-Lewin oo Everton iyo waliba markaas 10 kamid ka waran 10 kooxood oo kala duwan ayay markaas iyo ku kala socdeen midna markaas Manchester United iyo waliba Man City labaduba uma kala ciyaarin inta kale waxay ahaayeen kooxo kale laba markaas Everton baa laba ka socday inta kale waxay ahaayeen 10 kooxood kuwa ka kala socday ka waran 10 kooxood bay kala socdeen midna Manchester City kuma matalayn saxda lineup-ka wala xitaa markaas Manchester United oo marka waa kaayo kulan laakiin saaxiibtinimo buu ahaayo marka waa ka kulan saaxiibtinimo baa la ciyaaray habeenkii xalay toole marka Ingiriisku way adkaadeen 3 gool ka waran marka 10 lacib ayaa lagu leeyahay oo 10 naadi markaas iyo kala duwan u ciyaaray ayay noqonaysaa iyagu markii ugu horeysay la arkay waana tiradii ugu badnayd xidiga kala duwan kooxaha kala duwan ka gaymaada
لغونا بلاو شاحدة كواد تاني بيشي ميكو ساقال بغو ساقاشن يتضبا ديو ماركا واكاي ولي بحيتا لاعب مانشستر لاعب مانشستر يونايتد لغو اركينين ولي بحيتا سدح ديقو قولشو ديقو هوري رادين ايا ايا حالاتو الوضا دالي والوين وكودي وانجس سدح دوبا وحي نقونيسا ماركي وغوريسا سدح ديقو قولو وضا رادين ايا اني وضا داليان ماركي وغوريسا ايا نقونيسا تاني كو ساقال بغو ليو لحدني سدح دي ماركا توني كاي ايا جوني بانر ايا جيمي ميليا ايا ماركا سيسيدا سميو هدابا كلانكا سوا عدن وحا لغايا بحولكا قرانكا ودنك انجلان اني او ييران حديقة فربادن ابراهام ايا تشادون سانشي ايا بنشيل وليو وحا الرجيني امركا حديقها ان لو ييرو kulanka marka dib loogu waawaa suurta galba leeyahay lama garanayo Foden iyo waliba Greenwood in xulka loogu wici karo ama fursad la siin karo Bukayo Saka iyo waliba rag fara badan ba rajeynay xulku in bandhig cajiib ay ka sameeyaan Bukayo wiilka Arsenal buu ka tirsan yahay wiilka waa balaayo Bukayo Saka waa lagu soo balaayo xitaa Haleitole marka waa ka kulamada ciyaaraha ay Haleitole ahaayeen habeenkii Haleitole ahaa waxa jira marka wadamo u soo baxay markaasi finalka play off ka inay ciyaaraan tartanka Euroga 2022 ayaa la rabay laakiin koowaad la tagay ayaa la qaban doonaayo Iceland iyo waliba markaasi Hungary iyagu way isku dhici doonaan Hungary ma saarno iyagu way ciyaar doonaan major ay wafka carabiga lagu yiraahdaa marka Hungary marka iyo waliba Iceland way is ciyaari doonaan play off ka finalka is ciyaari doonaan Macedonia iyo Georgia sidoo kale Serbia iyo Scotland Slovakia iyo waqooyiga Ireland Ireland ta kale taa lagu dhuftayo waa shubtay la ciyaaray koobka dunida ee qadar isreebreebkeedu kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray Paraguay iyo waliba Peru way ciyaareenoo ciyaartaasi 2-2 ayay ku idlaatay ciyaar xiiso badan bay ahayd mana sahlanayn 2 gool iyo 2 gool ayay galeen way isdhaafi waayeen Chile iyo waliba ciyaartii Uruguay ciyaar sahlan ma ahayn Luis Alberto Suarez Bostelero iyo goolka koowaad dhaliyay laakiin flopkii Manchester United dheemanka Inter Milan ayaa markaas uu goolka barbariyay Alexis Sanchez wiilka isagu gool iyo gool buu ka dhigay sidaas oo ay tahay wiilka la yiraahdo Maximiliano Gomez ayaa 9 dhamaanaysa dalag kasiyo marka Uruguay saas bay guuleysanayaan Haleitole ragii ragaas Suarez baa isagu hoggaaminayo waxa kamid ah Federico Valverde wiilka dhaymanka Madrid ayaa ku jirayo Rodrigo Betancourt oo Juventus waa sidoo kale qadka dhexe u joogay oo shubaha mana saalna Godin baa kamid ah ragii markaas joogayo Alexis Sanchez Arturo Vidal iyo rag kale baa markaas iyaguna Gili markaas u ciyaarayo marka ma saalana hadaba kulanka Argentina habeenkii Haleitole ha Argentina ayaa ciyaartay samarkan ay goor ayay iyagu foodays dareeno kulanka wuxuu kamid ahaa wadamada koonfurta America tartamada ay ciyaarayaan isreebreebka koobka dunida qadar 2022ka Argentina xidigahoodu idil way ku hubaysnaayeen isla markaana gool muhiim ah ay gaareen waxana ay ku furteen gool tartanka isreebreebka Ecuador ay la ciyaarayeen Armenia guusha ugu jiray Gonzalo iyo markaasi dambeed kamid ugu ahaa Lucas Martinez iyo Otamendi iyo Tagliafico waxay ahaayeen xidigaha marka difaaceeda Acuna iyo Berardas iyo Dybala iyo Ocampos Kazavila Messi wuu ka barbar ciyaaray Haleitole Lionel Messi odaygii Haleitole waa ciyaaray isla markaana goolkiisu ma jabnayno xidiga Lautaro Martinez ayaa afkoor ahaa marka 13 daqiiqaba marka kubad rigoor ahayd oo lagu dilay diilinta taabashada ka caagan xidiga Lucas Ocampos wiilka Zavila wiilka marka rigooradii Messi ayaa loo dhigay Messi ayaana tuuray sidaas iyo ku dhaliyo si qurux badan ayuu dhaliyay marka Messi waa habeenkii Haleitole ahaa inkastoo uu isagu dadaalay shuruud badan ku tuuray oo shaqeeyo dhowr jeer markaas la arkay isagu halis geliyay Ecuador haddana gool kale maysan helino ciyaarta marka waxay ahayd ciyaar mustaweed iska gadhaweyd in badan ka qaranka wadankaasi Ecuador in badan waxay ahaayeen kuwa difaacanayo shabaqooda ma doonayeen gool badan laga dhaliyo sidaas daraadeed in badan markaasi waramaysan sameeyeen xulka Ecuador marka laga tago qaybtii dambe ciyaarta dhamaadkeeda Ecuador marka waa la garaacay tartanka sareebka marka koobka dunida lagu soo baxayna Argentina gool bay ku furaneysa Messi ayaa habeenkii Haleitole dheemanka ciyaarta ahaayo goolka marka rigoorada dhaliyay laakiin fursado badan oo abuuray habeenkii Haleitole dhaqdhaqaaqii suma xumeyn isaga iyo waliba Ocampos aad bay isu fahmayeen xitaa fursado badan ayay dayaceen Ocampos iyo waliba ninka kale Lautaro cajiib buu ahaa Ocampos isaguna aad buu wanaagsana la xidiga Paredes xitaa muxumeyn wiilka Rocky Bush ayaan aadi doonaa marka Rocky Bush waa hadlay ninka markaasi kumana warcad buu isagu siiyey waxaana uu kala hadlay wararka maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayo lahaa wiilkan waa la borsanayaa wiilkan sidaas baa wax
badan baa laga sheegay Ricky Puig wuxuu ka hadlay ninkan mustaqbalka waxa uu ka rajaynayaa Ronald Koeman iyo wararka maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamay ninkan boosay inuu sanoga banaaneen garoonka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou shabakada marka ayaa wareysigiisa marka daabacday samarkana wuxuu anigu ha qalbiga u boosatay baanahay buu yiri wax wanaagsan baan rajaynayaa waxaan rumaysanahay buu yiri in naadigan aan la guuleysan doono waan ku faraxsanahay joogitaankayga buu yiri Koeman waan ku kalsoonahay waxaana filayaa in fursad uu siinayo buu yiri oo aan tayadeeda ku soo muujinayo waliba awooddaan ku ciyaarayo buu yiri marka wiilkan wuxuu tilmaamayaa hadii markaas isagu uusan rajaynin inuu fursad helayo maba joogen buu yiri aniga kooxda mar horan bixilaa oo ka dhaqaajin lahaa marka wararkana waxay yihiin kuwa markaas la iska tilmaamayo la iska qorayo buu yiri marka ma rajaynayaa fursadeed inay soo marto aan ka faa'iideysto buu leeyahay wiilka marka waa ka horto cunugan battery la yiraahdo waa fiican tahay waa leeyahay laakiin markaas iyo Ricky Puig waa ismuuji cunuga battery waa laga rajaynayaa waay laakiin wiilkan banaanku yaala cunugan marka sale hadii kootina lagu bedelay cunuga baniga ajeeb uu sameyn lahayo marka waa ka xulka qaranka wadanka Argentina ayaa habeenkii xalay tolo ciyaaray laakiin wiilka la yiraahdo Paulo Dybala waa laga waay Argentina hadda aragtid oo Messi uu joogo Dybala waa laga weynaya ma la garan karayo dadaga ma qoor sagaar ku haya laakiin bayaan bay ka soo saaray xulka qaranka wadanka Argentina oo arinta ku saabsan wiilkan isreebreebka koobka dunida ay ugu ciyaarayno waxa la yiraahdo wiilkan waa xanuunsanayaa xogaa xanuun baa markaasi hayo siyaasi daraadeed xulka kama qayb galiyo kulamada bedelkiisana waxa loo yeeray wiilka Giovanni Simeone wiilka ayaa xulka markaasi booska Dybala u gali doono marka adigu waa dhaawacan yaaba leeyahay geesta kale wadnaha ayaa xanuunaya kooxda Spurs wiil ay markaasi iyagu waa ku beesa beeleen oo wixii lacag iyagu ay hayeen ay gelin wiilkan waxa la yiraahdaa Sergio Rogelin Manchester bay ku garaaceen oo dhigtay ugu dhufteen kadibna ka dulqaadeen hadaba nadii kubadda cagta Madrid buu isagu ka tirsanaan jirayo ninkan baaritaan baa la marsiiyay waxa leeyahay wiilkan waxa la rajaynayaa isagu waqti hore inuu isagu dhaawac ka soo laabto laakiin Luis Enrique ayaa la rajaynayaa isagu maanta oo Jimcaha inuu kala cadeeyo wiilka inta ciisho ee garoomada uu ka maqnaan doono Spain ayaa ku ciyaari doonta garoonka kooxda Real Madrid ee Alfredo Di Stefano kulamada labaad kulamada saddexaad ee marka wareega gruubyada ee koobka UEFA Nations League Manchester United waran qurux badan baa u soo yeerayo ciyaartii Belgium iyo Cote d'Ivoire waxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo ama Ivory Coast ama Sahel Al-Aaj sidoo taqaanid hadaba ciyaarta waxa ku dhaawacmay xidiga Eric Bailly wiilka dhaawac markaas kama soo kaco marka aad maqashidba waa jiifay oo saaladu saaray oo bad maqleysa ama qolka dhaawacyada sariirta laga soo weynayo sidaas daraadeed wiilkan nadii kubadda cagta Madrid waxay nadii kubadda cagta Manchester waxay rajaynaysay isagu baniga cajiib inuu la sameeyo laakiin difaacan waa dhaawacmay goolii golba ciyaarta ku dhamaatay hadaba marka Manchester United markay rajaynaysay wiilkan u tooso ay Lindelof ku badashaan awa dhaawacmayo isaga ay Lindelof waxa weesdaama laakiin wiilkan bilowgiisa shubha cajiib u aha laakiin mid Lindelof leeyahay iyo Gomez iyo David Luiz ilaahay waxa way maxaa akii kale oo tumindi Stones iyo rag badan oo waxa jira marka Ingiriiska markaas lagu beesa beela laakiin wax aan haynino Thomas Partey laacibka dhaymanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ninkan inta uusan imaanin ayaan basiilaha goorman laha Arsenal ay war Manchester United ay war wiilkan ma qaadataan war wiilkan waa ajeeb goorman laha ugu dambeyn Arsenal ayaa wafaday farinteeda qaadatay oo markaas soo qaadatay ha ahaatee wiilkan haddan ku leeyahay wiilkan wax badan buu ka bedeli doonaa wiilkan wax badan buu ka bedeli doonaa xiyaareedka uu hadhamaado nadii kubadda cagta Arsenal waa saxiyadu hadda dib u dhisin kooxda ay ku jirto aan markaas la dhigi karin kooxdu awood Liverpool bay ku awoodtahay markaas iyadu saas bay sameyn doontaa laakiin ha waa tag tagsanaya iyagu xooda hadda ay dib u dhis ku jiraan laakiin xidig cajiib bay qaateen wax badan bedeli karaya laga yaabee markaasi qadkeeda dhexe wax badan inuu ka bedelo garaan booska kuba joojinta fariin buu u diray taageerayaasha Gunners wuxuu yiri war soo dhawaada reer Arsenal waa maadsantiin buu yiri cishqiga iyo jacaylkaad ii muujiseen war fariimahan idinkaga helayo idinma sugi karayeen markaa garoon ku soo laabto buu yiri oo aan anigoo garoon cagaaran ku jiro oo aan ciyaarayo oo markaasi kooxda kubadda cagta Arsenal aan mataliyo markii ugu horeysay war rajeynayaa buu yiri waa ii farxad buu yiri inaan ka midowdo qoyska Gunners Arsenal wuu idin mahad celinayaa buu leeyahayo Uthman Dembele Uthman isaguna waxa waa ninka Uthman waxa waa dhibaato badan yahayo ninkan waxa lagu yaqaanaa isagu professional ma ahayn mar walba waxa darkaysa mar walba isagu iska sameynayo waxyaabo marka munaasib aan ahayn marka tababar ka soo daahaya mar waxa uu iska sameynaya hadda laakiin wax aan looga baran buu sameynayaa baa leeyahay haa xidigu xululka bay aaday isagu xululka looga ma yeerino hadda laakiin tababar buu markaas soo ku jira ninkan wuxuu ka soo muuqday shaashada baa leeyahay isagu tababaranayo kooxda kubadda cagta Barcelona xarunteeda ku
soo baranaya ninka faransiiska ayaa shaqo adag hadayaa leeyahay sidii awoodiisa jiraneed u dhisilana waa doonaya wuxuu go'aansaday inuu sii joogo bulgaraan isla markaana nadii kubada cagta Manchester United iska diidayo Sport Spain laga leeyahay waxay ku warameysaa wiilka Dembele isagu hadii uu doonayo awoodiisa inuu dhiso ha wax badan markaas uu kasbado ninka la yiraahdo Koeman war Koeman wuxuu leeyahay ha ay u taraxdeen inuu yani waaniga niyo waa dadaalaya waruun fiicanahay si dadka ay sheegayaan ma xoga waa dhaama waxa la iga sheegayo ka wiilkan ayaa la arkay xidigo kamida kooxda kubada cagta Barsha oo xulkan looga yeerin oo la tababaranayo tii waxa jiray xidigo cajiib ah laakiin maanta iyagu laga reebay marka tartamada Europe kooxood ay ka qayb galeen hadii uu noqon la Champions League kooxday ka qayb galeyso iyo hadii uu noqon la tartanka Europe League naadiga Ingiriiska kale Drinkwater wuxuu ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa naadiga kubada cagta Leicester City sanadkii 2015kii sanadkii 2016kii 2016kii Mas'ud Ozil dhayman la garanayo cagadahab loogu yeeray kuwa qaar kood waxay yiraahdeen wiilkan gacantiisu waa ajeeb waliba gacantiisu wuu way furantahay laakiin lugti ayaa bari aan laga haynin Gadson Fernandes Phil Jones iyo waliba Harry Wilson iyo rag kale oo marka lagu sheegay modo 237 milyan ayaa la tilmaamay iyagu in kooxaha Ingiriisku ay ka reebeen shaxdooda marka tartamada Yurub uga qayb galeysa ahaato kooxaha qaar oo markaas iyagu ka qayb galay Champions League haday noqon lahayeen Liverpool iyo Manchester City Liverpool iyo naadiga Manchester United iyo rakalo sidaas ay ahaayo Paris oo iyaduna markaas ka qayb galeysa tartanka Yurub League marka kooxa dhowr ah ayaa leh Liverpool oo kale waxa ka reebtay kooxda Harry Wilson oo ninka soo doogtiin sidoo kale United ka Romero adoogtiin ninka la yiraahdo Phil Jones Marcos Rojo Chelsea oo kale Moses Drinkwater sidoo kale Ozil oo kale ninka la yiraahdo William Saliba iyo rag kale ayaa laga waybaa leeliskano marka lama garan karayo barnaamijka Sharangeto wadankaas Spain waxa uu tilmaamayaa naadiga kubada cagta ee Madrid fursad dahabi ah in Messi uu hibeynayo oo ku saabsan Kylian Mbappe Messi isagu wuxuu doonayaa inuu isaga tago barnaamijkaas la sakasta ka baxa wuxuu leeyahay Messi hadii Janaayo la gaaro wuxuu la heshiin karaya koox kasta oo doono sababtoo ah June waa dhacaya heshiiskiisa sidaas daraadeed Sharangeto wuxuu ku waramayaa Real Madrid inay doonayso Mbappe inay soo qaadato sidoo kale barnaamijkan waxa uu sheegayaa Paris Saint-Germain inay qorsheynayso Messi iyo Neymar inay kulmiso hadii Barca ay awood u yeesay PSG ayaa kulminaysa leeyahay oo fursad isku dayaysa masraxiyad baan soo martay iyo brank la ayay wixii dhamaa Barca kulaha waxay dhamaa brank la ayayba sidii la Messi waa baxaya City nambarka 10aad waa laga siiba Aguero waa la diyaariyay erborka ku soo degraba odagii Manchester u jira ugu dambeyntii baranki le way kulaha Barcelona waydil waxa soo idil baranki le ka soo qaaday Barcelona markay istaraatiijiyada Paris Saint-Germain waxay qorsheynaysaa Messi iyo waliba Neymar inay kulmiso mar hadiiba Barca iyadu ay awoodi weysay taas wan arki doonaa marka Tottenham marka walulbi ka qabtaa balay xidiga Sergio Rodolin sidoo kale Sherdan Shaqiri wiilkan wuxuu u safraya balayahay wadanka Spain ciyaarta Spain iyo waliba Switzerland mar labaad corona baa laga baaray waa la waayay marka koowaad positive buu noqday baa la yiri in markaasii dokumentiyada qaar ay isku qaldameeno ha markaasii natiijada qalad uu ka jiray ama xitaa marka uu ka caafimaaday labada midood bay noqonaysaa laakiin marka baaritaankii labaad lagu sameeyay wiilku waa laga waayo marka garanow wada baraankii way ka dhigeenbo xidigan baa lagu arkaya baaritaanka labaad waa lagu weynay baa lagu leeyahay mushaakil fara badan baa taagano waxa leeyahay nadiga kubada cagta Arsenal si weyn buu u soo dhaweeyay baa leeyahay wiilka Thomas Partey Thomas Partey marka aad buu ugu mahadceliyay jamaahirta Gunners Arsenal maidinka war midiga ay ilmaami kara buu leeyahay Josep Maria Bartomeu ninkan godkiisi waa iska gaba-gaba baa leeyahay musalsal buu noqday isaguna maalin kasta waxaad maqleysaa Josep Maria Bartomeu waa baxaya ma baxayo Messi labaad buu noqday adigu odagu waa lanacay mid ciyo tagaya maahino maalin walba isoo hortaagan yahay hadaba cida bedeli doonto waxa leeyahay xaalkeedu ma sahlan doono sababtoo ah Victor Ponte hadii uu kursigan yimaado shaqo adag ba hortaala hadii Bartomeu isagu uu ku adkaysto in mushaaraadka uu ka jaro xidigaha waxa la leeyahay qodobo ku jira heshiisadooda ayaa ka hor iman kariya waxaana ay sababi karaan baa leeyahay in qaarkood bilaash ay uga tagaan kooxdu mesheyana kamida bagbo wuxuu yiri maalin uun maxaa diidaya buu yiri Madrid maaliyadeed inay xarto laakiin hadda Manchester ayuu baan ahayo garoonkeeda baan joogaa aad baan ugu faraxsanahay buu yiri ninkii raayikiin ahaa ninka waxaa lagu yaqaan spirit iyo wariba greenta waxa la jiray ninka la raaxada ku jirta maxay tahay waa cajiib u ahaayo ninka aqalka labiska saameyn buu kulaa muxuu yiri ma taqaanaa laacibinta buu yiri maaha madaxa fiifiiqan oo Rashford iyo uu ka hadlaya ma aragtay oo sidinta sidee rabaan u jarnaayaan iyo Martial iyo marka marna gool keenay kooxda marna markaas aan waxba qabanayn wuxuu yiri ilmahan soo skyr le booska inay ka buriyaan rabaan mooyaane
wax kala ay soo wadaan malaha marka waa bilaabatay oo ragii waweynaa Manchester United daradna waa ogeedeen Gary Neville sidaas buu lahaa Evra sidaas buu u cabaaday maanta Roy Keane ninka badan ma Roy Keane aad buu markaas isagu u dhaliilay Manchester United xidigeed wuxuuna sheegay guul darradii ku dhacday Tottenham markaasii kaga timid ma aha wax loo dulqaadan karo buu yiri soo skaayrna aa wadadii Mourinho baskiisi ayaa u yaalay buu leeyahay waa baxaya buu leeyahay marka soo skaayri baskiisa isla diraya buu leeyahay Xusam Cawaar baa wax laga weydiiyay Caleenyo ka waran Arsenal waa way ku qaadan kari weeyse maxaad ka leedahay wuxuu yiri hormeedin sheegaa buu yiri aniga gurigeyga baan joogaa aad baan u jecelayn adigan saas daraad aniga waxba kama shalaynay buu yiri Arsenal inaan ku biiri kari waay Cavani waa laga yaabay ninkii oo murqaani ee la arkay ninkaasan u fiiri Ronaldo miyaa mise waaba waxa arkaysaa ninka warninka waa birqaade warninka ma sahlana aan waragna haddii waa odagii hore hadii uu yahay hadii kale Premier League isriixa hadii uu ka bixi karayo Man City waxa qorsheynaysa Kevin De Bruyne heshiiskiina u dheereeyo 5 sano oo heshiisa ayaa leeyahay waqtiga soo aadan waa saxiixi karaya 2019 ka yimid wiilka Diamondka cagadaha war wiilka waa cajiibo wiilka marka lama heli karo inadii kubada cagta City heshiis bay ka saxanaysa ninka Mauricio Sarri ugu dambeyn candala way uranaysaayo shaqo ayuu helaya ninka Chelsea buu joogay waa laga soo bursaday Juventus kuma ban naganimba biya intu cabi intaysan ku deginba dhunta si marayeen waa la kalbakalbayo socod aan leeyahay meeshan shaquli shaqo maliyade Toto Mercato web waxay tilmaamaysaa Viola ama Roma inay noqon doona labada kooxood ee markaasi macallin uu noqon karayo marka waa ka wanaarki doonaa Roy Keane waxa uu sii rajeynayaa marka Solskjaer inuu calankiisi u dhacayo marka wuxuu leeyahay wiilkan shaqadiisu waa gabagabo Solskjaer waa la dirayaa buu leeyahay marka waa ka ama Traore waa dhameystiray ku biiritaankiisi Manchester United waa raqaba ka dhana baa leeyahay waana saxayo Janaayo wiilkan waa imanaya wiilka waxa Messi ga madow baa leeyahay wiilkan warkii oo kooban Iceland iyo Hungary marka waa ka play-off ka ciyaari doona Northern Ireland iyo Slovakia Scotland iyo Serbia Georgia iyo waliba Northern Macedonia yana way saarki doonaan